waxaan halkan ummada Soomaaliyeed ugu cadeynaynaa annaga oo ah waalidiinta ikraam qaali maxamuud guhaad iyo doktor taliil faarax axmed kuma qanacsanin mana aqbali doono warqada uu farmaajo uu gudiga ugu xil saaray baaritaanka kiiska ikraam taliil waxaan ku qanacsanahay oo kaliya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaranka oo aan horay ugu gudbinay dacwadeena talaabadan iyo talaabooyinkii ka horeeyay ee uu madaxweynaha ku dalacsiinayay ama xilka cusub ugu magacaabayay dadkii lagu tuhmayay gabadheena haddii uu madaxweynaha ka hor wareegi waaye joojinna waayo is hortaagitaanka in cadaalad loo helo gabadheena waxaan u qaadanaynaa in madaxweynaha laftiisu uu bixiyey amarka lagu afduubay gabadheena hadduu madaxweynaha uu ka waantoobi waayo inuu hor istaago cadaalad u raadinta gabadheena waxaan ka gudbin doonaa dacwad lid ku ah madaxweynaha oo gal aan furan doono ku dacweyn doono farmaajo dal iyo dibad farmaajo kiiska gabadheyda ilaahay waa ugu baqi waaye gabadhiisa camal waa uga baqi waaye madaxweyne inuu u yahay camal waa uga baqi waaye ilaahay waxaan ka baryay laf dhuungashuu nagu noqday farmaajo ilaahay waxaan ka baryay subxaanaha watacaalaa gurigiisa iyo golahiisa iyo caruurtiisa inuu ka arko gabadheyda cadaaladeeda baa lagu taagay ilaahay waxaan ka baryay waran jinni alla inuu ku taago waxaa kaloon halkan uga digayaa laba nin oo xildhibaano soomaaliyeed isku sheegay xildhibaan cabdiraxmaan xirsi kulmiye cabdiraxmaan dheera loo yaqaano xildhibaan cabdishakuur cali mire labadaas kiiska ikraam lidka ku ah haddayna ka hor wareegin ayagana waxay mudan yihiinaa la marsiinayaa biidnillaahi baari labadaas nin oo midna fahad yaasin qaraabo la yahay midna madaxweynaha uu qaraabo la yahay ummadda soomaaliyeeday markhaati ka ahaada oo arka ummaddaas inay lid nagu tahay oy xaq darro iyo cadaalad darro ummadda soomaaliyeed ay u hoggaan ugu yihiin waxaan aniga ku kalsoonahay ra-iisul wasaaraha ummadda soomaaliyeed maxamed xuseen rooble oo kiiskii cadaaladda aan isaga ka sugayno insha allahu tacaalaa ummadda soomaaliyeed oo awalba i garab taagneed oo walaalahay ah arka gardarrada farmaajo ku socdo iyo labadaa nin